waxa muuqanaya inay suuqa khudaarta ka sii yaraanayaan khudaarta kala duwan ee laga beero deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe gaar ahaan kuwa hoos yimaada magaalada Tani Jawhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle inkastoo aysan ahayn markii ugu horeysay iyo markii ugu dambeysay ee suuqa soo gasho khudaar ama ka baxdo haddana waxa la dareemayaa firaaqo dhinaca mashquulka suuqa ah micnaheeduna maahan inaysan ka jirin wax khudaar ah halkani aan ku suganahay waa suuqa weyn ee xaafadda Hantiwadaad waxaan halkan kula kulmay qaar ka mid ah habeenka ka ganacsada khudaarta oo xilligan suuqa aan sidii hore u soo gelin khudaarta annaga guriyanka sii raadsanaa waxa Ilaahay iga siiyay calafsanaa tan 15,000 maga dhirfi buu iskaaga dhex jiraa inkastoo dadka qaarkiis ay suuqa iska dhaafeen waxa ay weli ku adkeysanayaan inay sii joogaan maadaama qaarkood ay sheegeen inay khudaarta sii yaraanayso qaar ka mid ah habeenka aan suuqa kula kulma ayaa iiga sheekeeyey isbeddelka dhinaca khudaarta ah ee ku soo korortay yaanyada waa hore waxay joogtay 4,000 haddana waxay maroosay 200,000 sidaan arkayo waxaad iibisaa yaanyadan yaanyadan xagee ka keentaan yaanyadan waxaan kasoo qaaday beerileey aan kasoo gatay 200,000 aan kasoo siiyay aan kasoo gaday tanigeeda ema hadda ku iibsana waa qaali bay qiimaysa fiicnaad fasaada ku dhac beeri ebar waa go'een wax oo la gadaa la eebo abal meeqad ku soo iibin jirteen 34,000 sidaan kale soo iibi aa waa soo ga suuqan soo ganacsatan ay suuqan soo gadeen wax ma walaal helay xilidan oo kale hadda intaan arkayo imisa ay u goobaysan tahay 22,000 ay u goobaysan tahay waa ma santa tabani aan 2 bir aan gadoynaay tan geed 200 soo qaadaan tulooyinka ay ka timaada tabani shan kun ay laga raadiyay nolosha laga maariyaa maanta gurgur looga noolaada waaba ku muuqdo ay kala yeenay 2,000 iyo 3,000 ayaa farqna ku jira balwinda cabdibale waan ka keenaa sa ah beerheegana waay suuqa waa keenay miis aan uga tahay banaankana ku soo gatay taas beerheega ma ka stress waxaan ka soo qaadaa suuqa qonto ku shilay aan ka soo qaaday annaga guriyanka ka sii raadsanaa waxa Ilaahay iga siiyay calafsanaa tan 15,000 maga dhirfi buu iskaaga dhex jiraa anaga waa tahay markaad keenaysaan alaabahan magaadiidaad ku soo qaadaa amba dushaadaad ku keentaa dushii waan soo qaadaa gaadiid ma waxa lacagtaad ma haastaa oo dushii waan soo qaadaa gaadiilku waa qaal qaal wax ma kala go'o lacagta dushii waan soo qaadaa maya nolosha qos kulli kuma fiicna laysan aad balse bo adiga waa iskala dadaalina isku bajiska kulli waa laga soo saar kara adiga hilib iyo wacal daala waa isku bajiska isku cunina ma oo ma laga dhifo kara bo waxas naam baa kala kulmay aniga soo xii markaan dheento aniga baa kali iyo goro inta tabarti aan soo qaata gaari ma soo saarto vanda gaari ma u hayo moodishii aan soo qaata yara badan waxa suuqna ala tal lacag maba ka joogto ma oo ashuur noqdo ba haasto maas bagala 2,000 dhoway koosta 5,000 dhoway wax laga istafiido waa jirin baad waxa soo askar xafadina maan wax laga istafiido ee laga jeedo ma jirto marka dhigad qultuliyonki yaa ma sha Allah arid iska gala ma wixii waayo beeraada ka baxay laga ma dhifay waa inaan iska dhex jirno maan waxna jeejo ku haysana ma jirto xiliyada aad beerta ku sugan tahay waxa jira cagaarkan marka la soo guraayo bahal iyo wax la mid aad ku aragtaan ma jiraan beeraha naam si fiican oo arkaa gool la jir ada bahal si fiican oo aga buuxay aan salaatada dhexdeeda guriyada iska arkay bahal ku dhex jir gool la ku jir wili sidka uu soo qaaday dirta ati gool la dhexda ku gala oo halkani aan ku suganahay waa suuqa weyn ee xaafadda Hantiwadaad qaybtiisa lagu iibiyo khudaarta noocyadeeda kala duwan waxaan kula kulmay haween iibiya khudaarta oo ka warbixiyay sida ay u shaqeeyaan iyo waxa ay noloshooda ku maareeyaan Zahra Cabdi Xuseen, Zahra Wadani, Warbaahinta City, Jawhar.